waxay dhalatay ayadoo caafimaad qabta. Waxaana aad ugu farxay waalidiinteeda kadib markay arkeen gabadhan aadka u qurux badan ee u dhalatay. Nasiib darro, 19 bilood kadib gabadhi waxaa ku dhacay cudur aad iyo aad halis u ah. Cudurkaasna wuxuu sabab u noqday inay weyso aragga, maqalka iyo hadalka. Waa saddexda ugu muhiimsan ee qofkeena uu haysto. Waxay noqotay gabadhii quruxda badneed gabar aan hadli karin, waxaana maqli karin, waxaana arki karin. Balse midaas miyay ka dhigtay waalidiinteeda inay yidhaahdaan gabadheena waa u dhammaatay, gabadheena khalaas nolosha waxay ku qabsan kartaa malaha? May, waxay ku dadaalaan siday gabadhooda uga saari lahaayeen mugtigan ay ku jirto. Waxay u raadiyeen macluumaad waxbarta. Nasiib wanaag, waxay u heleen macluumaad aan jirin wax lagu doorsado. Waxay u heleen macluumaad aad u dulqaad badan, aadna u naxariis badan. Waxay u heleen aan saliban, aan waxay noqotay macluumaadda gabadhaasi ka bixisa mugdigaasi. Waxay gelisay wax walba ay awoodo waqtigeeda, wax walba waxay ku bixisay gabadhaasi siday uga saari lahayd arrintan ay ku sugan tahay, siday uga bixin lahayd dhibaatadan gabadhan haysata. Kadibna waxay bartay hingaada, erayaasha, wax walba, shil kasta waxay u qori jirtay gacmaheeda mid ka mid a, gacanta kalena waxay u saaraysaa sheegaasi. Tusaale ahaan, haddii ay rabto inay barto biyaha, waxay ku qoraysaa gacanteeda hingaada biyo, gacanta kalena waxay ku shubaysaa isla marka ay ku qorayso waxay ugu shubaysaa biyihii si ay ugu sheegto in sheega aan kugu qoray laga wado biyo. Way la dadaashay, way ku rafaaday, wayna ku guulaysatay. Gabadhi yareed maalin maalin ka dambeysa waxay noqonaysay mid wax fahanta, mid wax barata. Tartib tartiib taabashada ay ku baran jirtay wax walba, tartib tartiib waxay ugu dambeystay waxay gashay jaamacad, waxayna noqotay qofka keliya ugu horreeyay, qofkaasoo aan waxna maqal, waxna arag, oona hadli karin oo ka soo baxa jaamacad oo qaata degree jaamacad ah. Waxay noqotay gabar wax qorta, waxay qortay bugaag caana, waxay la kulantay dadkii waqtigeedii dadkii ugu caansanaa ay la kulantay, madaxweynayaasha ugu caansanaa ay la kulantay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Helen Keller. Helen Keller waa gabar mucjiso ah, waa gabar mucjiso ah runtii. Waxayna adduunka oo dhan u sheegtay oo ay u caddaysay inaanay jirin wax la yidhaahdo mustaxiil, in wax walba ay ka weyn yihiin doonista qofka uu doonayo. Qofkeena haddii laga helo inuu wax uu rabo oo waxaasna ku socdo inuu gaarayo. Helen Keller waxay u sheegtay adduunka oo dhan inaan jirin wax aan suurtagal ahayn, wax walba waa suurtagal. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Magacayga waa Yuusuf Sakeen. Wax walba waa suurtagal. Wax walba aad doonaysid waa noqon kartaa. Waa suurtagal inaad ka dhameysid ahdaaftaada nolosha. Waa suurtagal inaad dhigtid magacaaga adduunkan. Waa suurtagal inaad gaartid ahdaaftaada nolosha. Waa suurtagal inaad guulaysatid. Waa suurtagal inaad horumarisid noloshaada mar walba. Sababtoo ah adigu ma tihid waxyaabihii lasoo dhaafay, adigu ma tihid shalay, adigu ma tihid murugtaadii xalay, adigu ma tihid niyad jabkaagii shalay. Adiga waxaad tahay qofkan hadda daawanaya videogan, qofkaas oo doonaya inuu noloshiisa horumariyo, qofkaas oo doonaya inuu ku noolaado farxad, qofkaas oo doonaya inuu noqdo qofka weligiisaba u jecela. Maadaama aad tahay qofkaas, ogow wax walba inay suurtagal tahay inaad noqon kartid wax walba aad doonaysid, inaad ka dhaweyn kartid wax walba aad doonaysid. Haddii aad ilowdid wixii lasoo dhaafay, haddaa mawduucana uu ku saabsan yahay sideed ku ilowaysaa wixii lasoo dhaafay. Waayo waxaan la kulmay runtii su-aalooyin badan
ويديني أرنتها قفوا إليه سلك إلو كرا أنا رأي وحاسس كل مدباتو يبدأ رأي وحمارة لص كل ما يقول دروين رأي وحاسس فشل ما أري مهاسي أري مهاسي وحمارة كن ولا ظروف هذا يا كن ولا حتى مؤسر تو بسأنا وحبرتو دادي هدوه ويناتي مركي أنا يرى أنا يرى أنا هاي مسؤول تقول سببته الظروف يا إدي ده أنت هسي أنا سمعيو حتى محاسة ما كرا واسرت قبل waad noqon kartaa qofka aad jeceshahay adigu ma tahid waxa la soo dhaafay adiga waxaad tahay qofkan hadda jooga qofkan hadda laga hayo iraadadan iyo doonistan qofkan hadda doonaya inuu noloshiisa horumariyo ogow waad noqon kartaa wax walba aad rabtid kuma xirnid waxa la soo dhaafay kuma xirnid guuldarooyinkaagii hore kuma xirnid duruufahaagii hore kuma xirnid waxyaabahii hore أكو عليه بس لو حدا حدا أذيع ما حد ينسى أنا نقطت أبو نرشى هذا ما هن وحياة بيا لصورة في نرشى هذا وحيد هاي أنا نقول إنسى مستقبلك وح حدا ذا لجوب أعقادت قرار هذا حدا ذا أعقادت أيا ونرشى هذا وحيد كل جيان يعني قف أت قف كأن نقول إنسى محوجة قرارك حدا أدونس إنا قادت si aad noloshaada uga dhigtid qofka aad doonaysid inaad noqotid haddaba si aad u ilowdid waxyaabahi la soo dhaafay waxaan ku siinayaa tallaabooyin kuga caawinaya midaas waxaan ku siinayaa tallaabooyin haddii aad ku dabaqdid noloshaada ka dhigaya inaad noqotid qof wax soo saar leh qof horumariya nafsadiisa qof guuleysta weliba ku sii noolaada farxad joogta ah maxay yihiin tallaabooyinkan tallaabooyinkan waa afar tallaabo oo aad u fudud runtii waxay u baahan tahay oo keliya inaad nolosha ku dabaqno haddii nolosha ku dabaqdid waxaad ogaanaysaa inaad ahaanaysid qof maaragtay islamarkiiba dareema isbedel weyn waxaad dareemi doontaa isbedel weyn oo si dhaqsa ah weliba waxaad arkaysaa noloshaada inaad isbedeshay inaad iska ilowday wixii oo dhan murugihii oo dhan guldarooyinkii hore oo dhan duruufihii hore oo dhan inaad iska ilowday maxay yihiin afartan talaabo afartan talaabo waxay yihiin كو اغو وحي دعي وي دعي قل دروين كي درو في حالة دي أدخل سميد مركا يا ريت حاس وي لما دي هاد حتى دي قف عسو ايات هاي حتى وحاتا هاي قف كاري قف كاس متي وحاسي وحي اهد بيج لغا سو كتبي اول الله بي ماش ايان الباب كاسي وعد سكحرنا خلاص وهو دماتي وهي قف ما اغوذو انو شري maanta oo keeno anaga waxaynu gacanta ku haynaa oo keliya daqiiqada aynu joogno saacadda aynu noolnahay waqtigaas aynu joogno kan aynu haysanaa maadaama ay sidaas tahay wixii dhacay way dhaceen iska ilow ha ku fikirin ha ku walbahaarin maskaxdaha ku mashquulanayn iska ilow way dhaceen iska laablaab beejkaas safxaddaas iska laablaab iskana xir kana socon noloshaa ku fikir oo keliya maxaan doonayaa aniga hadda bas haddadan noloshayda maxaan rabaa inay noqoto maxaan doonaa noloshayda inaan ku soo kordhino ee hadhiga mar walba saas ayaan ahaa saas mar walba haddii aad ku fikirtid waxyaabihii hore hore uma soconaysid ma socon kartid waxaad noqonaysaa weligaagaba qof ugu jira xabsi waxyaabahaasi waxyaabahaas hore u dhacay duruuftaasi hore unbaad weligaaga xabsi ugu jiraysa haddii aad mar walba ku fikirtid iska ilow way dhaceen khalaas dib looma soo celin karo mana doonayn inaan soo celino logumana khalaas waa dhammaatay midaas gacantaada kuma jirto adiga midaas hadda waxaad gacantaada ku haysaa oo aad awooddaa inaad bedeshid ama aad wax ku dartid waqtiga hadda aad joogtid kaas maxaad doonaysaa inaad ka dhigtid waxaad doonaysaa mid ifaya mid maaragtay qurxoon oo ka wanaagsan kii hore inuu ahaado miyaad doonaysaa mise waxaad doonaysaa inuu ahaado sidii kii hore waxaan rabaa inaadan doonin inuu ahaado kii hore soomaa haddaba iska ilow kaas hadda fiiri aftiin kartaada ka muuqda fiiri quruxda badan fiiri hadda mustaqbalka ku sugaya fiiri mustaqbalkaas oo aada u ifaya fiiri waayo fursaddu weli ma dhammaan fursaddu waad haysataa intiiba aada nooshahay waxyaabihii aad hore usoo baranin hadda waad baran kartaa hore u soco iska ilow caana daatay dib looma soo celin karo midda labaad waxay tahay ku nolow maalintaada ku nolow maalintaada
دقيقتان اد داوانيسيد فيديوغان البروكسيغان حدا عاز اد داوانيسيد فيديوغان عيار اح مدك عاديسيد مد كان ايا اح مدك عانتا داوكو جراح مد كان كاليك مدكو روح بلا مد كان كاليك مد اد كوسميسيد وحيا باجي عشاي مد كان كاليك مد اد وفا ايديسيد سيد اقو في عام مد كان هنوضا مد كان وهيو مد كان ايا احكم عانتي مدك عاديسيد مدك عاليلي و مد كان هذا كنا لو مالنت هذا وقف عدوس سيد عوفي عن مالنت النوش هاي ومالنت عوفي عن بري ولا أنا ما كاره مرو إلى لوجان تونو إلى ودجس خطوين يو خطوين يو مالنت عوفي عن تام داس لكن مسكح هذا هكون مشكورا وح إيمان دونا هكون فكر هكون بهارن مرو عيس قدرن وح أبو مالنت عم بدع دونا كنا لو مالنت هذا تاس إياك عن تاني قدرته فرحت أبقى أنا ومن داس هتي أن تونس إلى فرحة الله كنا نادد وإلى المعلن تهذا أم كلك معلن تهذا الناس المسوحة وباجع عشاء تبها وليقن فرحة هذا بريها وليقن فرحة هذا وعيا واعد أكتاي إنه نرشى الله حكو سوكو لنيان بريها وليقن هذا سمعي وعيا واعد أكتاي إنه نرشى الكوب عينيان إنه نرشى الهرم لنيان بريها وليقن مستقبل كان هاو ليقن هذا سمعي وعيا تاس أياء متى أجودت متى أسكر لهمه إلا قارئ إنكار ما أنت هذا كنورو ما أنت هذا كليك متى هذا كروح بدن ما أنت هذا كليك مت وحول بأس من سؤال جعشه ترى هذا ست حد واحد تاني حدد واحد دون ست رنانتي ما كان في ست وحياة كلي يوقف كنا إنه كبر بهارو وحيلا صورنا في تروفي ولا صورة في وحياة ما كان يوقف كان أمور حرنا وحياة ما سويت هاي إنه سنوين وحول دوني وحول رموقة وحول رموقة صدر تنا حدد وحول دوني صد محارب تاعنا لحد محارب تاعنا نقطت محارب تاعنا نقطت مح محول يوقف كان هرت هذا تاعن أديك عش إلى لحد قف كان كوسورا يا أركيسد نقال كيسا قف قاسو عجعشا إنا لا هاتت قف قاسو عجعشا إنا داتو كوي هذا الواهب مسوا واهب لايو وقف يا قف قاس حدد وحا دونست قف قاعد دونست إنا نقوتت وحا عربت إنا سميست وحا براشو إيه ربت إنا وحا براتت بروح هدا حدد وحا عربت إنا براتت جامعان إنا ربت إنا براتت دوسر إنا ربت إنا براتت حدد هدا جانقو هدا مركا هدا حدد دسو جانقو سي وحا دونست مركز واحد وصل كويس الفكر كأي واحد عارين تاس مرت على تعلو عارين تاس هذا كسر ميزة وقت بقى مهلا سبعة كوف فكرت وحيل الصور نافع يدروفها غير هرا حتى دوحة الدونيس كده مرك عاد جو أنسى دوحة الدونيس كسرع سد هذا قارئ له وحاسي وحاسي وكلية كده الفكر كأي واحد حمير كأي واحد واحد جلسة وحاسي وهاي مت وحاس أياها وح أذيك وح ترك كله وح وح كسر بقول إنه نرشد وحاس ما أهم حيل الصور نافع حكم كلن أنا كوفي كل مسكح هذا حكلين وح وحكوس كورني وح سحكوس كورني وحيل صرف وح وحكوس كورني وكون هذا مرتدي حدد كون حد دونسا محارب تأنا نقطة محي الأهداف تأ دونس إنا قاتد كان ربع أهداف تأس متى أفراد كان يجلس إنا إسكيلو وحيل صرف وحيل تاني مشكور كلك نفس هذا فراغ أو سيدة بواحد تاعي وحكى لي وقف كنا إنه كسر حام وكفكر وحيره قف مركو وصل وح بس ميلني قف مركو وفراغه ونظره قف مركو ونفس الدساء وحبا وصل كسر ميلني أو أركو إني فاضي تاعي مسكح هذا كف مسكح هذا مرنا وكم أقولنا إن أسد أحد مسكح هذا مرنا وبفكركم استعجع سين سمع هتى أديك هذا كوح كمان وأنا مركو آدين من هذا الكو آدم أسرع أيام مركزي وحكو در يا مرة بودان صدر هذا حتى أنا صدر مشكورا وحكو تلا بيجين وحاس أنا كم مشكور سنين وحنا كنا سان كف حبس وجرا كف أحر حرنا هذا مرة ربنا كفك وحاس جري وحاسي وحاس يا ولد عين سان يا هنجري ساس يا بعد ولد جاك وحاس تنان سام ساس وحي ورق شكله أنا وحنا كنا سان وحي ورق ورق وحي ودعاء ما كشكينا سان قاب وفي عو حتى إنها نفسنت أنا مشغول ست ما عادكم مشغول نسا ما
waxaad ku mashquulinaysaa waxyaabaha waxa kuu taran wax baro luuqad cusub baro buug akhri wax raadso cilmi raadso mar walba xadid marka aad internetka aad gelaysid markaad kombyuutarka furto mise mobaylkaaga markaad internetka gelaysid facebooka marka aad gelaysid maxaad u gelaysaa manaa iska waa iska furay oo kale saan u arko waxa iga hor yimaado maay xadid waxaad ka doonaysid facebooka waxaad u gelaysid facebooka waxaan u furayaa si aan wax u ogaado si aan wax u barto si aan wax cusub u kororsado ayaan u furayaa mar walba wax walba aad samaynaysid haddii ay ku xadidan yihiin wax walba aad samaynaysid haddii aad ogtahay waxaa u samaynaysid waxaad noqonaysaa qof noloshiisa gacantiisa ku haya qof og wax walba waxa uu doonayo marka aad guriga joogtid ha iska joogin oo kale guriga balse ku xisaabta mootiga daqiiqadahaas brexigaas xaguu kaaga baxaya waayo waa ogtahay muhiimadda waqtiga uu leeyahay ka faa'iidayso noloshaada intaas waa fursadda ugu muhiimsan ee haysatid ha u ogolaanin in noloshaada ay ahaato nolo iska faadli oo waxba samaynaynin ha u ogolaanin marnaba inaad iska joogtid guriga adigoo waxba samaynaynin ka faa'iidayso guriga intaad joogtid wax akhri wax dhegayso wax cilmi wax kuusoo kordhinaya dhegayso muxaadarooyin dhegayso oo wax kuusoo kordhinaya oo ku kobcinaya noloshaada kor u qaadaya hamigaaga kor u qaadaya dhegayso ha ku mashquulin waxyaabaha aan faa'iidada lahayn ha dhegaysanin fiidiyoyada aan faa'iidada lahayn ha ku mashquulin maaragtay waxyaaba waxba kuusoo kordhinaya inaad waxaas gelaya youtubeka maxaad u gelaysaa youtubeka marka hore xadid waxaad u furaysa youtubeka maxaa u furay inaad iska dhegaysto heesooyin waxyaabaha isoo kordhinaya oo ila waxay keliya kaa luminayaan waqtigaaga waxay keliya kaa luminayaan waqtigaaga fiir mid ku xisaabtamad qaabka ugu fiican aniga waxaan sameeyaa shaksiyan marka aan wax fiirinayo waxaan fiiriyaa waxaasi tusaale ahaan youtubeka ayaan galay video ayaan daawaday videogaasi waxaan ku xisaabtamaa marka uu i dhammaado kadib waxaas weydiiyaa su-aalooyin su-aalaas waxay yihiin way i dhammaaday video soma maxaan ka faa'iiday maxaa igu soo cusbaanaaday haddii ay jawaabtu noqoto maya zero haddii ay noqoto ogow kaas inuu ahaa waqti lumis inuusan waxba kugu jirin wax walbooad taabanaysid wax walbooad samaynaysid ku xisaabta markaan guriga aan joogo waxaan iska joogaa waqtigeygii cidla-ad mise waxaan ku bixinayaa waqtigeygii wax mustaqbalkayga iyo dadkayga aan wax ugu qaban karo nafsadada mashquul ka dhig run ahaantii ma jiro hadda waqtiga hadda la joogo wax ka fursad badan wax walbooad doonaysid waa noqon kartaa wax walbooad doonaysid waa baran kartaa wax walbooad doonaysid waa baran kartaa waxa u baahan talaabooyin inaad ku qortid oo youtubeka waxaa rabtaa ku qoran kartaa luuqad inaad baratid waa baran kartaa inaad cilmi kale oo aad wax oo aad ku ogaatid waad ka heli kartaa wax walbooad rabtid xasku mashquulin waxyaabaha aan waxba kuusoo kordhinayn waxyaabo aadan marka aad dhamaysid kadib aadan dhahaynin waxaa iyan ka faa'iiday waxbaa iisoo kordhay noloshaydu wax cusub ayaa kusoo kordhay iska xir waxaas ha ku mashquulin weligaaga wax aan waxba kuusoo kordhinayn waayo waxba kuma tarayaan hadhow waxba kuma tarayaan adigana ma doonaysid inuu waqtigaaga iska lumo waxaad doonaysaa inaad ilbirsi kasta waa wax qaali agtaada ku ah ka faa'iidayso mashquul ka dhig faraaqana u ogolaanin waayo faraaqadu waxay kugu xiraysaa inaad ka fikirtid waxyaabihii hore aan maaragtay waxba kuusoo kordhin waxyaabahaas oo kaa dhigaya inaadan hore usii soconin mashquul ka dhig si aad u ilowdid wixii hore haddaba ugu dambeystii afartan shay isku day inaad mar kale daawatid oo aad ku dabaqtid noloshaada kuna socotid maalin walba afartan shay inaad iska ilowdid wixii hore inaad ku noolaatid maalintaada inaad ku noolaatid maalintaada inaad xadidid waxa aad doonaysid oo aad jaan goysid iyo inaad nafsadaada iyo adiga oo dhan noqotid qof mashquula oo ku mashquula wax wax kuu tara wax wax kuu faa'iideeya wax wax ku baraya ee wax ka baratid waxna aad ka faa'iidid dooro noloshaada dhigna magacaaga waayo adduunka waxaad u joogtaa inaad guulaysatid middaas ayaana lagu abuuray.